kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiga filla soomaaliya oo dabarjebin culus la doonaysa mucaaradka iyo goodax barro arrin culus lala damacsan yahay sida qorshaha la dejiyey uu yahay haddii uu suurtagalo waa dabarjebin culus oo mucaaradka la kulmi doonaan taas oo madaxdooyada soomaaliya ka fikirayso doorashada soomaaliya in ay ku guulaysato madaxdooyada qaranka ayaa rabta in cabdullaahi goodax barre oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada oo ah siyaasi weli nabad iyo nolol taageersan laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee soo socda islamarkaasina gebi ahaanba mucaaradka beesha haweeye daaqadda ugu baxaan ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in beesha goodax oo laga hor istaagay hir shabeelle madaxweynaha ka noqoto markaan la rabo in baarlamaanka loo dhiibo guddoomiyaha sare 12 musharax oo 8 ka mid ahay beesha haweeye yihiin ayay taas dhabarka toogasho ku noqonaysaa waa haddii goodax oo hawiye ahi baarlamaanka ku soo baxo haddii golaha shacabka la siiyo goodax oo qorshaha sidaasi noqdo shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud cabdiraxmaan cabdishakuur warsame daahir geelle iyo siyaasiyiin kale ayaa noqon kara mid aan madaxweyne u tartami doonin islamarkaasina gebi ahaantoodba halkaas iska fadhiisan doona xitaa qayre iyo guuleed ma issharaxi doonaan waa haddii goodax golaha shacabka ku soo baxo lamana saadaalin karo waxaa isbedeli doona iyadoo meel xasaasiya doorashada soomaaliya ololaheeda laga dareemayo si kastaba ha ahaatee waa haddii beesha hawiye ay ogolaato in kursiga baarlamaanka federaalka soomaaliya qaadato shariif xasan oo ah nin iskagidis badan islamarkaasina hore u ah madaxweynaha koonfur galbeed horena u ahaa guddoomiyaha ayaa qorsheynaya in beesha digil iyo mirifle gebi ahaanba laga wareejiyo maxaa ku xanibay ama ku dhajiyo kursigaani aan waxba tarayn islamarkaasina uu doonayo kursiga madaxtinimada soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee waxa uu xusul duubayaa in beeshiisa laga wareejiyo kursigaasi si uu asiga laftiisa ugu tartamo kursiga madaxtinimada qaranka ama ra-iisul wasaaraha si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa dhabarjab xooggan la doonaysa mucaaradka intiisa xooggan dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo u baxaya socda halkii ugu horreeyey ee gudaha dalka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen roble wafdi hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka koonfur galbeed socdaalka ra-iisul wasaare roble baydhabo ayaa waxaa ku wehelin doona xubno ka tirsan golihiisa wasiirada xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ujeedka safarkiisa ayaa la xiriira arrimaha doorashooyinka inkasta oo aysan caddayn waxa uu si gaar ah ugala hadli doono mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed oo ka mid ahi maamulada xulufada la ah xukuumadda waa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ku tagayo gudaha dalka tan iyo markii bishii sebteembar loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha horey waxa uu booqday dalka kuweyt safarka ayaa imaanaya iyada oo uu muran weyn ka taagan yahay dhismaha guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda federaalka ay magacaawday kaasi oo ay ka soo horjeedaan musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan nisa iyo shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya roble oo toddobaadkii tegay ka hadlay arrintani ayaa sheegay in guddiyadaasi aan waxba laga bedeli doonin oo ay tahay sidii loo magacaabay waxa uu sidoo kale waraysi ku siiyey shabeelle t v ugu baaqay mucaaradka inaysan welwelin oo isaga uga wakiil yahay dowladda isaga oo ula jeeda inuu ku beel yahay islamarkaasina isdejiyaan dhinaca kale guddigii loo xil saaray diyaarinta warbixinta caabuqa 19 oo la kulmay wasiir fawsiya guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya u qaabilsan soo diyaarinta warbixin ku saabsan saamaynta caabuqa 19 ayaa la kulmay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka oo ay hogaamiso wasiirad fawsiya abi karnuur kulanka ayaa wasaaradda looga xog waraystay su-aalaha looga weydiiyey arrimo ay ka mid yihiin saamaynta caabuqa 19 oo ku reeba dalka iyo qaabkii ay u maamushay ama ula falgashay wasaaradda caafimaadka kulanka waxaa shirguddoominayay guddoomiyaha guddiga xildhibaan farxiyo muumin cali waxaana ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan xaaladda dalka ee caabuqa 19 guddigani ayaa horey waxaa u magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan xog xasaasiya shirkii madasha musharaxiinta oo maanta magaalada muqdisho ka furmay ayaa war hordhacay laga soo saaray inkastoo shirkani uu soconayo muddo 3 cisho ah si kastaba ha ahaatee musharaxiinta intooda ugu badan mucaaradka ayaa halkaasi ku kulmay xisbiga himilo qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa war hordhac qoraal ah ka soo saaray shirka wadatashiga midowga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya 2021 oo muqdisho ka furmay dalku wuxuu galayaa xilli doorasho sidaa daraaddeed musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya oo saluugsan qaabka ay dowladda hadda talada
ahaysa wax ku wado ayaa shir wada tashi ahay wuxuu uga furmay maanta oo ay taariikhdu tahay 12/11/2020 hotel jazeera ee magaalada muqdisho ayaa warbixinta hordhacay lagu yiri shirkani ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran mudane shariif sheikh axmed dhammaan madaxda xisbiyada ku midaysan madasha uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka mudane xasan sheikh maxamuud iyo dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya qoraalka hordhac ayaa waxaa lagu yidhi shirkan ayaa siduu qorshuhu yahay socon doona dhowr cisho iyada oo aan idinla wadaagi doono go'aanada ka soo baxa hadduu alle idmo ayaa warkani lagu yidhi si kastaba ha ahaatee halkaasi waxaa joogo qayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame madaxweynihii hore koonfur galbeed madaxweynihii hore galmudug iyo mucaarada aad u fara badan xildhibaan cusub la ka mid ahay si kastaba ha ahaatee war saxaafadeedka ay kasoo saaraan ayaa noqon doona mid ay filla soomaaliya jeclaysan dhinaca kale xog sidee ku timid raalligelintii uu xasan cali kheyre xalay siiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa xalay raalligelin buuxda siiyey siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame weerarkii ay ciidamada ka tirsan dowladda ku qaadeen gurigiisa intii uu kheyre madaxa ka ahaa xukuumadda xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in raalligelinta uu kheyre bixiyey ay ku timid cadaadis xooggan oo uga yimid madasha xisbiyada qaran gaar ahaan madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kheyre ayaa shalay markii uu soo gaaray muqdisho waxay madasha ku wargeliyeen inuusan ka qaybgeli karin shirka maanta u furmay musharaxiinta madaxweynaha ilaa uu raalligelin ka bixiyo dhacdooyin ay ka mid ahayd midda cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhiibistii qalbi dhagax iyo diyaaraddii xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif loogu xanibay garoonka aadan cadde xildhibaanihii odayaal ku beel ahay kheyre ayaa kadib u tagay xasan sheikh kana codsaday inuu meesha ka saaro shuruudaha adag taasi oo xasan sheikh uu ku gacan seeray sida ay inoo sheegeen ila wareedyo ku dhow ka sokow arrinta raalligelinta xasan sheikh ayaa la rumaysan yahay inuu tabasho kale oo hoose u qabo kheyre oo la xiriirta qiyaameyn uu ku sameeyey doorashadii 2016 markaasi oo isaga iska dhigayay in nin la jira oo la shaqaynayay uu sidoo kalena si hoose ula shaqaynayay ololaha farmaajo sida ay xogta ku heshay calansida media xubnaha ka wakiilka ahaa kheyre ayaa kadib u tagay sheikh shariif sheikh axmed kaasi oo aqbalay codsigooda islamarkaasina uu sheegay inuu xasan sheikh maxamuud xalin doono balse ay u baahan yihiin inay soo xaliyaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sheikh shariif sheikh axmed ayaa kadib la hadlay xasan sheikh una sheegay in kheyre uu kaga dhigay taasi oo xasan uu aqbalay intaasi kadib xildhibaanadii odayaasha kheyre ka wakiilka ahaa ayaa la hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hase yeeshee wuxuu ku adkaystay inaysan qancin wax aan ka ahayn raalligelin buuxda oo weliba shaacsan markii meel loo dhaafa la waayo arrinta cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu dambeyntii kheyre ugu tagay gurigiisa kadibna qoray raalligelinta oo lasoo dhigay barta facebooka kheyre ayaa tallaabadani qaaday sababtoo ah waxaa ka go'nayd inaan laga reebin shirka maanta geesna looga riixin isbahaysiga mucaaradka taasi oo u arkay fashil siyaasadeed xilli horey loogu dhaliilay in inta uu xukuumadda hayay uu siyaasiyiin badan oo ku beel ahay ku fiirsaday tacadiyada dowladda madaxweyne farmaajo u geysatay